maanta labaatanka bisha labaad 2020 waxaa si guulaa noogu qabsoomay shirkii golaha wasiirada kiisii lixaad sanadkan oo uu shir guddoominayay wasiirka cadaaladda ahna ku simaha madaxweynaha dowladda Puntland. Si wanaagsan ayuu u dhacay. Qodobo muhiim ah oo istaraatiiji ayaa laga hadlay, waxaana ka mid ahaa xaaladda amniga guud ee waddanka oo aada loogu dheeraaday, waxyaabaha kasoo cusboonaaday iyo qorshayaasha laga leeyahay. Waxaa laga hadlay xaaladda ayaxa, waxaa laga hadlay xeerka la yiraahdo xeer nambar 7 oo laga dooday asxiintiisana asbuuca dambe loo ballamay. Waxaa kaloo laga hadlay xaaladda xanuunkan adduunka kusoo cusboonaaday ee coronavirus iyo doorka dowladda Puntland ay ka qaadan karto iyo iskaashi cid kasta ay kala samayn karto bacdamaha ay tahay khatar adduunyada oo dhan ay wajahayso. Horeyna shirarka horreeya looga hadlay.